وانت مقالد الله أسعان وضي حارون تقوبل قصول أي أمركي يقول ريسي فاهفاهن كبحي سيدي آيو قصارين عيدان كقلب كسيداه إيه كمورية دا سومالي لان فريسي مضا دوليت كمقالد الله أسعان وحنا أي شيكين سحر إيفال إنا يو أديك سدين نحو القلقاسي أو سيدي آي دون إيانو دعي warbaahinta xuquuqaalo dabagal iyo baaris ku sameysay arintaasi ayaa waxa ka marxaati kacay ciidanka qalabka sidaha ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan aynu arintaasi ka wareysan doonaa mid ka mid ah Soomaajisteyaasha ciidanka qaranka ee Soomaaliland kuwaasi oo goobjoog u ahaa dhacdooyinkii la yaab kalahaa ee ka dhacay magaalada Laascaan iyo duulid warbixinteenan oo kamid ah warbixino isdaba joog ah oo aynu ku raad raacayno ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland sidii uu uga soo baxay fariisimada magaalada Laascaan ayaynu qodobadaasi ku daahqaadeen aynu ku bilownay mid kamid ah ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa si toos ah khadka ugu jira ugu horeyntiina waxa aan weydiiyay sidii ay wax u dhaceen 25kii bisha 8aad oo ay ciidanka Soomaaliland ka soo baxeen magaalada Laascaan soo dhawow waay xubgal si taxan baan ku maqayaa waayahay sidee bay maalintii dhaweyd wax u dhaceen maxaase ka jira in la ydin sixray aad baad u mahadsan tahay warbaahinta xogogaal arrinku sida u jira waxay tahay ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dad sagaal bilooda ayay Laascaan ka dagaalamayeen sababta uga dagaalamayeen waxay shacabkooda oo la khaldeeyo weliba ciidanku ay u jirayeen haddii ay damcaan ciidanku inay Laascaan baabiyaan way baabiin karayeen laakiin turaalay u turayeen واحد عضي شعب جيل القاضي او هناك هو انت ايه بدلا اي صوب هاي الدين عيدا كقرن كتنبوريد قال لان اقود ملتري لغا مصو صارين لا تعانو دحوكو قالي وحال لغا قصو صاري علمي روي فربرين علم كلا قصو صاري اسمان لغا قاد كالي او اه علم جلبك اما فلك اما سحلك وحال لغا هدو وحيابا اقول لها كبانو حاكمي دا حوكو قالي واحد عضي ان انبو قوتاه وقلت أقران سعيدا كقرنكا هنا إلا بقاري نبع سنين ملكي عن الله تعانو قصد لي وعن صوم مدنين وقاسة عنقو حل قاريا وصدح يطلون قف قطا وصدح تقنكا اي بحضا موقلين اي حل كيا قاري كدبنا عن اسكد الداعنا ويصدح لي تقنكا بقى تركي كيا عين تاتنا وحيكو عضينا يسا ان حقو قاري الناشا السحر وتشري in ugu dambeyntii ciidanka qaranka ee Soomaaliland imika wuxuu ku sugan yahay fariisinka oo badigiisu shacabkuna waxay ka warwarayaan xilliga uu qaadi doono hawlgallo kala duwan oo uu kaga jawaabayo wixii maalintii dhaweyd lacay ma isu diyaarinaysaan in talaabo qaadaan fiican ha ugu baray ciidanka qaranku uu ka jawaabayaa maantood wixii dhacay cilmiga khasnaku hawlgal dhacana wixii lagaaga adkaado cadar baad ka dalataa casharkana waa laga bartay awoodna ma hayna fan iyo sixir bay ahay taana cilmigeedu waa ku daba joognaa waa keenaynaa insha allahu tacaala ana waa ka jawaabaynaa hawlgalkuna halkii sii gudubi ka sii soconaya ana guur haysta siyaan ama yaanaysa hawshaasi waa la gelayaa weebkan insha allahu tacaala intaasi markii aan helay huwanta magaalada Laascaan wada xarunta gobolka Sool ayaa iyaguna waxa ay sheegeen inay markii ay awoodi waayeen ka hortaga ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland iyo iska difaaciisa ay adeegsadeen islaafin iyo sixir muddooyinkii ugu dambeysayna waxaa laga diwarinayay deegaamada Soomaalida shakhsiyaadka arrimahaasi khibrad dheeraad ah u leh oo ugu dambeyntii lagu guuleystay inay yimaadaan magaalada Laascaan ee xarunta gobolka Sool arrimaha la yaab kale ee ilaa iyo hadda su'aalaha la iska weydiinayo hase yeeshee ay tani jawaab u tahay waxa koo ka ah 20 gaari oo tignika ah oo ciidanka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland ay wataan oo hal gaari u baxsanay iyo sidoo kale fariisimadii waaweynaa ee ciidanka qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku sugnaa oo la mari waayay 8 bilood ee ugu dambeeyay oo marka laga reebo maraaga aan wax iska horimaadi ka dhicin ee lagu la wareegay si nabadgelyo ah dadooyinkan isbiirsaday iyo qiraalka xulufada bariga Sool ayaana waxa ay daah ka rogeen sira badan oo jawaab u noqonaya su'aalaha isweydiinayeen shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland wixii wararka kasoo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena su'aalaha.